ganacsatada qaadka ee dalka Kenya ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay joojiyaan qaadka ay u dhoofiyaan Soomaaliya haddii ay Soomaaliya sii wado muranka dhinaca suudinta badda iyo xiisadda diblomaasiyadeed ee labada dal u dhaxaysa. Afhayeenka ganacsatada qaadka Kenya Kimathi Munjuri ayaa sheegay in madax banaanida Kenya aysan siisanaynin suuqa qaadka ee Soomaaliya. Wuxuu Mr. Kimathi Munjuri sheegay in Soomaaliya ay markasta Kenya ku handando joojinta qaadka Kenya. Mr. Kimathi Munjuri, qaadka Kenya ee Soomaaliya soo gala maalin walba waxaa lagu sheegay konton tan in uu gaariyo, waxaana dowladda Kenya maalin kasta ka hesha suuqa qaadka Soomaaliya 100 milyan oo shilinka Kenyaanka. Soomaaliya waa suuqa qaadka kaliya ee ay hadda haysato Kenya, waxa ayna ka tahay 90%, maadaama dalalka UK, Australia iyo kuwa kale ay qaadka Kenya mamnuuceen kadib markii ay ku sheegeen inuu daroogo yahay. Xiisadda diblomaasiyadeed ee labada dal ayaa cirka isku shishareertay kadib markii ay Kenya la baxday danjirheeda Soomaaliya kii Soomaaliyana soo ceyrisay.